kusoo dhawaada warka subaxnimo calan sida midiga fadlan hadii aan ugu cusub taas subscribe saar gobelka furada wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo isniin ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo yareeyay awooddii taliyaha militariga iyo ciidamada gorgor oo la hoos geeyay taliya kale madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo muddooyinkii u dambeeyay ku howlanaa isku shaandaynta ciidamada xoogga dalka xilliga kala guurka ah ayaa hoos u dhigay awoodda taliyihii ciidamada xoogga dalka jeneraal odawaa yuusuf raage xogta ay heshay calan sida media ayaa sheegaysa in madaxweyne farmaajo uu maamulka ciidamada kumaandooska gorgor ka wareejiyay taliya odawaa isagoo hoos geeyay inay si toos ah ugu amar qaataan taliyaha ciidamada dhulka ee uu dhowaan magacaabay jeneraal maxamed tahaliil biixi taliya biixi oo aan la shaacin xilligii xilka loo magacaabayay ayaa taliska ciidamada xoogga dalka ku soo galay isku shaadhayn kooban oo madaxweynaha sameeyey taas oo warbaahinta dowladda ay keliya baahisay xafladdii uu xilka kula wareegayay 24-kii oktoobar 2020-ka wuxuuna taliyaha ku heeb yahay madaxweyne farmaajo lama oga ujeedada xilligani awoodda dheeraadka ahi loo siiyey taliyaha ciidamada dhulka isla markaana loo hoos geeyey ciidamada xoogga dalka ee ugu wanaagsan militariga oo ay tababartay dowladda Turkiga laakiin waxaa laga cabsi qabaa inuu qayb ka yahay qorshaha uu madaxweyne farmaajo ka damacsan yahay ciidamada xilliga doorashada isla markaasina waxaa macquul ahay maadaama nin qaraabadiisa u dhiibay ciidamada gorgor iyo taliyihii ciidamada xoogga dalka uu awooddii laga yeereeyey in halkaasi doorashada uu boobo amaba halkaasi afgembi uu ku qabsado si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa taliyihii hawiya ka qaaday awoodda isla markaasina u dhiibayna adeerkiisa tani ayaa keenta walaac xoogan oo ku saabsan doorashada isla markaasina lama oga mucaaradka wixii ay ka dhihi doonaan dhinaca kale hogaamiyaha tigreega oo war ka soo saaray weerarkii asmara kuna dhawaaqay arrin kale oo cabsi leh hogaamiyaha gobolka tigrey ee waqooyiga etoobiya ayaa axaddii shalay ahayd xaqiijiyey in ciidamadiisu ay gantaallo ku garaaceen caasimadda eritreya ee asmara wuxuuna ku hanjabay weeraro dheeraad ahay isaga oo yidhi waxaan qaadi doonaa bartilmaameed kasta oo militari oo sharci ahay waana duqeyn doonaa ayuu yidhi madaxweynaha gobolka tigrey kebre mikhail ayaa sheegay in degantaal ee sabdidii lagu duqeeyey asmara laakiin waxa uu sheegay inay tahay magaalada keliya ee eritreya ee ay beegsadeen hadalkaasi ayaa xaqiijiyey inuu sii kordhay khilaafkii u dhexeeyey labada dal ee dariska ah ee Afrika maadaama dagaalkii gobolka Tigray uu ka tallaabay xuduudda saddex gantaal ayaa sabtidii lagu tuuray asmara sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed saacado kadib markii uu maamulka gobolka Tigray uu ka digay weeraro ka dhanaha Eritreya hogaamiyaha ismaamulka Tigray ayaa ku eedeeyey dowladda Eritreya inay xadka Itoobiya u dirtay ciidamo si ay u taageerto ra'iisul wasaare Abiy Axmed Hase yeeshee eedeyntaasi waxaa beeniyey Eritreya wasiirka arrimaha dibadda Eritreya Osman Saalex Muhammad oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in aysan qayb ka ahayn colaadda Itoobiya lama oga khasaaraha ka dhashay saddexda gantaal ee lagu weeraray caasimadda Eritreya ee Asmara goor hore oo sabtidii ahayd xoogaga TPLF ee gobolka Tigray ayaa sheegay in ay madaafiic ku garaaceen laba erabor oo ku yaala gobolka amxaarada ee Itoobiya ilaa iyo hadda ma cadda tirada ku dhimatay dagaalka ka socda Itoobiya balse qaramada midoobay ayaa sheegtay in dad ka badan 14,000 oo ka cararay dagaalka ee ka socda gobolka Tigray ay ka tallaabeen xadka Itoobiya la wadaaga Suudaan si kastaba ha ahaatee dagaal xooggan ayaa weli kasii qarxay shalgelinkii dambe dhinaca kale madaxweyne Trump oo qirtay in lagu guuleystay madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump ayaa u muuqda inuu qiray markii ugu horreysay in ninka la tartamaya ee dimuqraadiga John Biden uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada Mareykanka laakiin wuxuu sidoo kale ku celiyey sheegashadiisi aan daliilka loo haynin ee ahaa inuu dhacay musuqmaasuq baxsan wuu guuleystay sababtoo ah doorashadii waa la dhacay ayuu ku soo qoray bartiisa Twitterka inkasta oo looga adkaaday doorashadii 3 November Mr. Trump ilaa hadda wuu diiday inuu si fiican u qirto wuxuu ka bilaabay dacwado badan gobollada muhiimka ahi laakiin ma uusan keenin wax caddayn ah oo adkeynaysa sheegashadiisa ku aadan in ay dhacday khiyaano dadaaladiisii sharciga ahaa ilaa iyo hadda laguma guuleysan jimcihii saraakiisha doorashada waxay sheegeen in codbixintu ay ahayd tan ugu amniga badan taariikhda Mareykanka mana jirin wax caddayn ahi oo muujinaya in nidaamka codbixinta qaar laga tirtiray ama qaar la lumiyey ama la beddelay ama codadkii uu si xun wax u yeelay si kastaba ha noqotee Mr. Trump wuxuu diiday inuu qirto guusha Mr. Biden ilaa iyo hadda isla markaasina keliya markii uu ku soo qoray bogiisa rasmiga ah ee Twitterka.
xog xasaasi ah madaxda maamul goboleedada qaar iyo madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa yeelan doona kulan go'aan looga qaadanayo doorashada isla markaasina iminka iyo qabanqaabadiisa socota madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed madaxweynaha Puntland iyo Jubaland madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guule iyo siyaasiin kale ayaa maanta kulan gaar ah ay ka yeelanayaan xaaladda doorashada Soomaaliya isla markaasina gabi ahaantoodba isku aruursadeen dalkaasi Kenya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan Nairobi isla markaasina qayb ka ah kulankaasi ayaa calansida media u sheegay in maanta kulankii ugu dambeeyay uu ka dhacayo Nairobi kadibna loo safri doono Muqdisho iyo magaalooyin kale oo dalka ahi dhinacyadani ayaa ka shiri doona doorashada Soomaaliya gaar ahaan arrimaha guddiyada doorashooyinka oo cabasho laga qabo dooda guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo dhibaatooyin kale oo doorashada ku gadaaman madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ayaa siyaasiyiinta ka soo jeeday Hirshabeelle Galmudug iyo gobolka Banaadir ku eedeeyay in dhankooda aysan ka go'nayn in la muujiyo dareen dhab ahi oo ka tarjumaya guddiyada u badan ciidamada NISA iyo shaqaalaha dowladda ee doorashooyinka qaranka maadaama inta ugu badan ay ka soo galeen maamulada koonfurta Soomaaliya marka laga reebo Jubaland siday warbixintu ku sheegeen si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasin ayaa godkooda biyo ugu soo galay maamulka Puntland iyo Jubaland ayaa lagu wadaa in kulankani kadib ay qaataan go'aan ay ku soo magacaabayaan guddiyada xaggooda ku dhiman ama in ay soo saaraan go'aan u gaar ah oo ay ku muujinayaan dareenkooda ay ka qabaan qaabka loo maray magacaabista guddiyada farsamada iyo xalinta khilaafaadka ee doorashada Soomaaliya labadani maamul ayaa la dhacsaneen sida ay wax u wadaan filla Soomaaliya isla markaasina waxay la safteen mucaaradka intooda badan si kastaba ha ahaatee guuxa Nairobi ayaa iminka waa markii ay shiraan kadib warmurtiyeedka ay ka soo saaraan waxaa macquul ah filla Soomaaliya in gabi ahaanba ay guddiyadii hore u soo magacaawday ciidamada NISA ku jiraan iyo dadkii Facebook ku taageeri jiray Farmaajo Fahad Yaasin halkaasi gabi ahaanba la burburiyo dhinaca kale Itoobiya oo soo bandhigtay magacyada iyo sawirro xubna ka tirsan Al-Shabaab iyo ururka Daacish dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay sawirrada iyo magacyada rag la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya war ka soo baxay hay'adda sirdoonka dalkaasi ee magaceeda loo soo gaabiyay Ja'dafa ayaa waxaa lagu sheegay in raggaasi oo gaaraya 12 qof lagu soo qabtay howlgal qorsheysan hay'adani ayaa sidoo kale shaacisay in ciidamada amniga ay muddo ku raad joogeen xubnahani oo lagu eedeeyay inay wadeen abaabulka inay fuliyaan weerar culus sidoo kale waxa ay hay'adda sirdoonka Itoobiya shaaca ka qaaday in soo qabashada raggaani ay gacan weyn ka geysteen shacabka dalkaasi qoraal ka soo baxay hay'addaasi ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada amniga ay weli baadi goobayaan shakhsiyaad kale oo lagu eedeeyay inay xiriir la leeyihiin kooxdaasi magacyada raggaani la soo qabtay ayaa waxaa lagu sheegay kow Fuad Shafi Qadiir labo Iimaan Asaf Faaruq Ismaaciil saddex Abdi Jabbar Cabdallah Ibraahim afar Saciid Mustafa Ibraahim shan Mascuud Gabayaahu lix Tashome Idiris todoba Cabdiraxmaan Aadan Abuubakar sideed Mukhtaar Gaab sagaal Jaamac Diiriye Cabdi toban Sheikh Ahmed Nuur Maxamed Cusmaan 11 Cabdul Abdi Jamaal iyo 12 Cumar Ridwaan Muhaadi si kastaba howlgalka lagu soo qabtay shakhsiyaadkani ayaa ku soo aadaya xilli haatan ay Itoobiya ku jirta xaalad adag oo ka dhalatay dagaalka ka socda gobolka Tigray dhinaca kale maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ay qaybta lixdanaad ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin la sheegay in lagu helay la shaqeynta ururka Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ninkani la sheegay in lagu helay la shaqeynta Al-Shabaab ayaa waxaa lagu magacaabaa Xasan Cali Gaas waxaana xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ay ku eedeeyeen in uu la shaqeyn jiray xubna ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan tuulada Ceelgaras gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qaybta lixdanaad oo ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ayaa sheegay in Xasan Cali Gaas lagu qabtay isaga oo wada 218 xabo oo rasaasta qoriga AK-47 ahay oo u waday tuulada Ceelgaras oo ay maamulaan ururka Al-Shabaab waxaana maxkamadda ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ahay